ciidamada ilaalada ee madaxweynaha Niger ayaa ku guuldareystay in ay fashiliyaan isku day Afgambio oo xilka la rabay in lagaga tuuro madaxweynaha dhawaan ku guuleystay doorashada ee Niger saacada ka hor inta aan xilka loo caleemasaarin halka la xiray ciidamadii ku lug lahaa falkaasi sida ay soo baahisay wakaaladda wararka ah ee AFP oo soo xiganaysay ila wareedyo ka tirsan laamaha amnigu rasaas xoogan ayaa saaka laga maqlay agaarka madaxtooyada ee Niger balse ma jirto wax warro ka soo baxay dhinaca dawladda oo ku saabsan isku daygan Afgambi Niger waxaa sare u kacay weerarada ay fuliyeen maleeshiyaadka iyo sidoo kale xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii lagu dhawaaqay Maxamed Busum inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada bishii February Muhammad Osamaini oo ah madaxweynihii hore ee Niger oo ku guuldareystay doorashada ayaa diiday inuu aqbalo natiijada isla markaana waxa uu ku gacan saaray go'aan maxkamad ku taala oo ay ku ayiday ama ay ku sheegtay guushii Maxamed Busum Wardi Xasan Daahir Bulsho TV in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba bilaash wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh